xildhibaan caydida cabdixayir oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida somaliland ayaa maanta mar uu ariel t v la hadlayay waxbaaq nabadeed u diray dirirta colaadeed ee labada beelood ku dhex marisa deegaanka darar weyne ee gobolka sanaag. xildhibaanku waxa uu labada beelood ugu baaqay in ay joojiyaan colaadda dhiigga ku daadanayo. arrin guuldarro ah oo masiibo ah oo aan loo baahnayn oo dhacday wakhti xun oo colaada ina haystaan oo abaara ina haystaan ayaa halkaa ka dhacday. waxaan leenahay waa in arrintaa loo gurmadaa, cid kastaa u gurmataa wixii ka damqanaya ama islaamnimo hayso ama soomaalinimo hayso ama cid kasta ay tahay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday tahay cid kasto ay tahay, waxaan anigu soo jeedinayaa in loo gurmado arrintaas. waxaan kaloo soo jeedinayaa waxa uu maanta wax ka qaban karaa labadaa qolo ee masiibada iyo inkaartu iyo shaydaanku isku diray ee maalin walba dhiiggoodii iyo dhacaankoodii daadinaya oo iyagu arrintaa garta ayuunba horta arrinta ugu muhiimsan waa taa weeya. dad badan baa laga cabanayaa, dad badan baa laga cabanayaa, la leeyahay arrimaha daacad kama aha ama howlahaasay dabada ka riixayaan, xumaantaasay dabada ka riixayaan. kuwaana waxaanu leenahay war waa lagu arkayaa nin walowba waxaad ka gasho ama kaga jirto waa lagu arkayaa, waanaad muuqataa. war ka daaya, ka daaya, ka daaya dadka xumaanta, war dadka xumaanta ka daaya baanu leenahay, yaan leenahay. war dadka xumaanta ha laga daayo, war dhiiggaa daadanaya ha la joojo, war colaad kale ina haysata, war abaar bay ina haysata, war dadkii miyaa guurtidii iyo naxdintii iyo muslimnimadii miyay ka guurtay, war arrintaa gurma degdeg ah ha lagu galo baan leenahay. arrin kastoo jirtana waxa laga qabto. sidoo kale xildhibaan caydid cabdixayid waxa uu salaadiinta iyo madax dhaqameedka somaliland ugu baaqay in ay joojiyaan hadallada ay warbaahinta isaga marinayaan. war madax dhaqameedadiinnii waxay isu marinayay hawada, arrimaha ka hadlayay nabadda xumaynaya, war bal maantaba waxa odhanaysaan baa laydinka rabaa. madax dhaqameedadiiow, raggii nabadda laga doonayay inay dhaliyaanow, raggii la doonayay dadka inay isu keenaanow, maantaba waa taase. bal nin wale wuxuu ku taliyo wuxuu ka taliyo ayaynu eegayna. waa maxamed bashiir nuur greeg iyo maasim yare, ariel t v hargeysa.